Marar badan ma ku fikirtay inaad beddesho noloshaada oo dhan? Yaad sugaysaa inuu inta kuu yimaado beddelo noloshaada oo dhan? Yaad sugaysaa oo kuu ballan qaaday inuu horumarin doono noloshaada? Markaad maqasho su'aalahan, waxaad ogaanaysaa inaysan jirin qof aad sugayso inuu beddelo noloshaada oo dhan. Soo sidaas ma ahan. Maxaad sugaysaa? U diyaar garow adiga. Adiga inaad beddesho una furto baal cusub noloshaada oo dhan. كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا. salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. magacaygu waa qaasim maxamed daacad, waxaan ahay saaxiibkaaga horumarka iyo guusha. ku soo dhawow barnaamijka horumari naftaada. shaki igama jiro inaad tahay qof isbedel doon ah oo doonaya inuu horumariyo uuna beddelo noloshiisa oo dhan. soo sidaas maahan. kani waa muuqaalkaaga. isbeddelka marka laga hadlayo, dadka qaar waxay isku beddelaan dhaawac iyo xanuun soo gaaray noloshooda dartiis. dad qaarna waxay isku beddelaan inay ogaadaan sida ay u nool yihiin hadda inaysan ku gaari karin horumarka ay ka leeyihiin noloshooda. adiga dabcan daawanay muuqaalkan, maxaa kugu qasbaya inaad beddesho noloshaada oo dhan? jawaabtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. isbeddelku marka la qeexayo, aniga qeexitaankaygu wuxuu yahay isbeddelku waa iska diidid inaad ku noolaato nolol caadi ah oo aanan lahayn horumar iyo hiigsi. isbeddelku waxa uu ka yimaadaa qalbigaaga gudihiisa iyo inaad garowsato noloshan inaysan ahayn noloshii lagu abuuray, balse ogow adigu waxaad u abuuran tahay inaad ku noolaato nolol qiimo leh oo ku dhisan cibaado, farxad, jacayl, kalsooni iyo isku filnaansho nololeed. intaas oo dhan waxa ay ku xiran tahay hal go'aan oo aad ku gaarto inaad noloshaada u furto baal cusub, kana xorowdo waxyaabaha dib u dhigaya horusocodka noloshaada. dadka intooda badan waxay isweydiiyaan, sidee ayaa lagu samayn karaa isbeddelka madambays ah? waa su'aal muhiim ah oo u baahan in laga sameeyo muuqaal u gaar ah, balse muuqaalkan ayaan waxaan kugula wadaagayaa 8 tallaabo oo haddii aad joogtayso ay isbeddeli doonto noloshaada oo dhan, aadna noqon doonto qof ku raaxaysta noloshiisa. ugu horreyn, soo qaada qalin iyo buug, kuna qoro tallaabooyinkan soo socda si maskaxdaada aad u geliso kuna bilowdo dabaqitaankooda sida ugu dhaqsiyaha badan. hagaag, waxaan rajeynayaa inaad u diyaar garowday. aynu bilaabno. tallaabada koowaad, dib ha u dhigin inaad isbeddel ku samayso naftaada. hadda cusboonaysii noloshaada oo bilow nolol cusub kana duwan midii hore aad ku nooleed in badan. dib ha u dhigin isbeddelkaaga, sababtoo ah waqtigaaga dhabta ah waa midka hadda aad haysato. ka xoray naftaada labalabaynta. hadda go'aanso inaad naftaada wax badan u qabato, beddeshana iyada oo dhan, una furto baal cusub iyo horumar cusub. tallaabada labaad, hiigsi yeelo. qofkeen hadduusan lahayn wax uu doonayo inuu xaqiijiyo, way ku adkaanaysaa inuu isbeddel ka sameeyo nolosha. sidaa darteed, adigu maxaad doonaysaa inaad ku guulaysato nolosha? waa maxay ujeeddada aad ka leedahay noloshaada? nolol noocee ah ayaad doonaysaa inaad ku noolaato? ka jawaab su'aalahan, kuna qoro buugnoodkaaga. kadibna jawaabahaas ayaa ah waxa sida dhabta aad u doonayso ee daba orod riyadaada iyo hiigsigaaga. tallaabada saddexaad, ha isku beddelin qof kale dartiis. aad ayay muhiim u tahay qodobkan, aad ila fiiri. weligaa ka fogow inaad isku beddesho qof kale dartiis. isbeddelka aad samaynayso ha ahaada mid ka yimaada qalbigaaga iyo maskaxdaada. qofna ha ku qancin isbeddelkaaga, balse ku qanci naftaada isbeddelka iyo nolosha cusub oo aad u baahan tahay inaad ku beddesho noloshaada oo dhan. tallaabada afaraad, qaad mas-uuliyadda naftaada. ogow inaysan jirin cid inta kuu imaado isbeddel ku samaynayso naftaada, kuuna horumarinayso noloshaada. ha sugin qofna. mas-uuliyaddaas qof kale ma saarna oo aan adiga ahayn. nolol walba oo dadaal lagu helo, qofka kuu horseedi lahaa waa adiga.
ee ma ahan qof kale. Alla weyne wuxuu ku leeyahay inna allaha laa yughayyiru maa biqowmin xataa yughayyiru maa bianfusihim. alle qoom ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. ogow adiga ayaa leh mas-uuliyadda isbedelka iyo horumarinta naftaada. isla adiga ayaa ah qofka ka hor istaagi kara noloshiisa inuu horumarin ku sameeyo. isla adiga ayaa ah qofka u ogolaan kara noloshiisa inuu horumariyo. Tallaabada shanaad, kasbo dhaqamo wanaagsan. inaad salaadaha ku ilaaliso waqtiyadooda waa dhaqamada ugu wanaagsan uu yeelan karo qofkeen. inaad xilli hore seexato habeenkii si aad u soo toosto xilliyada wanaagsan ay dadka hanka sare leh soo toosaan sida 4 habeenimo ama 5 subaxnimo. Tallaabada lixaad, dib ha u fiirin wixii ku dhaafay. marnaba dib ha u fiirin wixii ku dhaafay si aysan caqabad ugu noqon waxa soo socda. dib ha u fiirin waqtiyada xumaa ee ku soo maray maadaama aadan waxba ka bedeli karin. ogow noloshaada waxaad ku dhisan kartaa kuna horumarin kartaa hal go'aan oo aad ku gaarto inaad u noolaato noloshaada horumarinteeda, bedeshana wax walba oo dib u dhigay noloshaada iyo horsocodkaaga. Tallaabada toddobaad, u diyaar garow caqabado cusub. wax walba oo qiimo u leh naftaada si aad u kasbato waxaad u mari doontaa xanuun iyo caqabado badan oo kaaga imaan doona dadka kugu hareeraysan ee adiga kuu dhow, iyagoo kuu adeegsan doona waxyaabo badan oo isugu jira ficilo iyo hadallo, balse adiga ayaa qof u rumayn kara hadalladooda iyo ficiladooda. isla adiga ayaa ah qof awoodi kara inuu iska indhatiro uu beeniyo wax walba ay sheegaan horena uga socda. Tallaabada sideedaad, u tala saara alle. ma jirto qofka kaaftoomi kara Allihiisa. isbedel walba aynu u baahannahay waxaa inoo sahli kara Alla weyne. riyo walba waxaa inoo rumayn kara oo na waafajin kara waa Alla weyne. sidaa darteed u tala saara alle go'aanka qiimaha badan oo aad ku gaarayso bedelidda iyo hagaajinta naftaada, waayo alle wuu wanaagsan yahay wuxuuna aqbalaa wixii wanaagsan. ugu dambeyn, adiga ha iloobin inaad tahay qof bedeli kara noloshiisa, horumarin kara naftiisa, kasban kara caadooyin wanaagsan, kana tagi kara caadooyin aan wanaagsaneyn oo dib u dhigaya horusocodka noloshiisa, lehna hadafyo iyo kartidii uu ku gaari lahaa. u mahadceli Alla weyne si uu kugu siyaadiyo nimco walba oo aad haysato. hana ka caajisi naftaada horumarinteeda, waayo waa hantida dhabta ah oo aad haysato maanta. haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir janalka Hagaha Nafta oo taabo badhanka guduudan oo ay ku qoran tahay subscribe. like saar muuqaalka si aad noogu dhiirigeliso. ka qayb qaado horumarinta janalka oo muuqaalkan u share garay asxaabtaada oo dhan si ay iyaguna ugu soo biiraan janalka ugana faa'iideystaan noloshooda. aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waxaana ku leeyahay mahadsanid.